نوعيه موسيقى تقني ادق موسيقى ان تخصص كويقينه يكو عادي او كتارك او لتريغدا كبنكا او رغا كبنكا اوغو اقونت بدن سديده كبنيس لتريان كمدها يا الجاليرين سدها سنه وها سديده سنه غفايسن لفتيده سديده يا سديده وحن كخسيسته هورتا ركلو انغا نغسي دبسن وي نغا دنبيان رونتي انت هورن كان دوان سديده هور علو شيغي جيري انيغا يا حسن جنيد يا حمال قال يو ننك اللي يرهدو وقتك اون لقيميني يا صالح قاسم هذا كله خبص أحسن بقى سلسلة سردا كتير. وابدي لا من تيرن كرو. لكن مركي عادوا نقول ديسان لا هب لها ويسام يسام. أنت عن كحسيستو سيوني قلاد ميجا أذان. احترام قبادي. احترام قبادي ليه رسوما. ويكون مركي دار جريشان يتبان حسن أذان ويكون جرتا جعل كان يقول لي لجان حبيبه ويكون جرتا كسك عط ويكون جرتا محانكو إلى هذا سيدان كقول لابك ويكون جرتا بنت عمر قال. أحدقيني لبس هي وكو جرتا ولي بو يفوكتا هي تاسي أحدقيني لبس لقيني لين أيو على بتوسي لفو لي محانكو ده رون وكو جرتا بطكو حيغان ها هو قرت وبعدا بيركيو هو انها أنا مثلا فادي دمك إلى مرتي تعمرك إلى قيب سعيد محان يا ركك وخروي محيه يا إقلادي عندها قرطان كالقاضي قب إله مجهوقي kulanti wanaagsan dhamaantiin daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka murti iyo maaweelo oo ka baxa telefishinka goobjoog magaalada muqdisho barnaamijka markan wuxuu leeyahay xiiso gaar ah runtii aad baan ugu faraxsanahay in mar kale aan u mahad celiyo barre maxamed fiidow oo ah in abwaan in aan ah runtii oo suugaan kala duwan oo idinku waa taqaanaan kuwana barnaamijkan aad ku baran doontaan sameeyay alifay laxankana saaray koobadana kamid ah barre magaalada muqdisho oo yimid muddo kadib ayaan ku kulanay barre aad baan ku soo dhaweynayaa mar kale san horay kugu sheegay aniga cumar ahaan waa kugu faraxsanahay inaan kula kulmo inaad wareysi iga aqbasho ood ii waranto barnaamijkan aad ka qayb gashanay aad baan ugu kaaga mahad celinayaa horta ugu horreyn soo dhawo barre عمر عاد بعد بحسن تهي وانا لوين وباحي شعيلك أذائق أستاهل أما نيوبو غادي هو إيقهو أحد يوحل أشي
والد كذا أسلوب تيو الشحيو هداها بري بره وحان ربا مركو ره سكو بان إن التاريخ ذا دي بلشت ذا إلا أنت نقولي سي أبوان كم إذا كوحتي هلجن أما قولوا ضياش سال الله يقالي بل أنتي كوه الرئيسي يعني فانك إيو قايبي سكلا دون إيو نلاش سكلا دون صار مرتي وحاصل وين فلقين دونا لكن إن برا واقوم سكوا وحن كوفر سنة عمر رتا أنا جا هدا لبي لبعتن سنة كا دب مقالد مقدوش الله مال بنكو إيمت مال تولا وهل كان يعني سكت دقي أنا قاد وبقى يو عبسدو ودن كواحد بدن كم خنا إذا بقى إني أقعد ميدي هدا وكر دومنا يي مركا هدنن أدو إف بي أي بعد يقولنا قطوس على يسوع إن شاء الله يابله أرتي وأنا كأجمع هذا لين يا أنت هكذب تاريخ كوبان أنا قومي يبان كل شيء مقالة على البور ليرة هذا طوله كتر سنة دري ليرة هذا بالبري كده عوسونا ليرة هذا كل شيء وقت جا عن رشيل مش شيء جيو مرة بدأ ده يدورنا يقول له هذا لكن عبارس يجتاع أنت هكذب أنا يربان سوق على مقالة ده مركان سوق على وحال يجي سكول ولا ليه جري واي جهرة وحال اللي جنت جري هذا سيرال عندك جري عبار مركان دكتور واحد وبدش سكول موسيق موسيق بان برتاي معلن موسيق بان نقضي واسي سعودي أنا سلطة اللي يراها آت الدائر واحد نقضي لحميستها نقضي مركان موسيق كابن كيو جلرين كيو برتاي كدبنا تأليف بان جري هي سبب بان سمي جري كوا أنا سمي ولا حمين جري موسيق واتوم جري سيرة سان كوت جري كدبنا واحد أصوات دلعي وحال اللي راهدو ما جع أبوان كأيدت كوا ذا الشيكتان أبوان كوا معها إنه أبوري هي أما جبياي هي أما هل هي سمي أبوان لقوم نقضي أبوان كوا حال لقوم نقضي تضرب قضب أو سوغان تك كوابن تقف في ميدان كرا سجل عنها دان أشياء جنا وادت كرواي ذا سمي يا أبوان تاسان أصوات دلعي هلجن قرمت كبرت كواحد هلجن waxaan ku biiray 3.9 waan aasaasay waxaan ka aasaasay macallin baan u noqday 3.7 kimi ah adiga 4.7 qariiban macallin baan ahaa niyo kooxad halgan waxa horta ay ahayday dad fanka markii mid loo tiriyo dad quality ugu leh ugu fiican markan madmid idin sheegad ogaan doontaan dadkaas waxay ahaayeen music tuma iyo kimid heeso iyo mid qala saasay isugu jireen dadka ugu caansanaa waxa kamid ah lagu bilaabay xabiib sharabi aniga شيخ عبد الله ونحرس تفتن هاي ورنتي محانكو إذا هذا مركز دم بدتك وصوبيرة عنك وحكم إذا أو كدلي سرية بون حرسي أو قريب تهرجيس أنت هسنا هاي كده من الصوبيري وحكم إذا عبد القادر جوب نضيف على كلنا وذا عبد الله برا محمد فيدو الله ونحرس تسيرات تهليل ورسمة هبر سنينه محانكو إذا حسن حاجي نكلي لإبران عبد المؤمن جهل قف أو قف كده عاه مجن رنتي لكن مجا أو كل جناء وهاي مجا أو قول ذي أشاء لكن أنا كمان فانا يوم عشان كبر باري ولي بمعلن أنا هاي ودك كسو برباري هدنا ما يكي مال واحد انتين وإحنا واحد انتين وإحنا مال أي كل جيران جيران معي ولا وحشري وحلون شري عسا أضرب دحاتك إن كواحد هلجن لباب برة يا وعشر سنة أذيك يو علي بره حسين أنا جا يا علي بره حسين وأرون علي بره حسين إن أبوي أنا وها لكن أرضي بوها أنا معلن وها ولو ملحق ويها أسقونا كورنيل بوها أنا وحنا هلا بحدقني أسقو وحجة كواحدة ومر البقرادها ولا يجا جيجرو وان تشيبينون حامد كله halgan intan ka tagan waa biri la shaqayn jiray ruwaadeygi waa weynaayo sidii ka joog adiga ma hayo been raad ka raad kugu maqan iyo waxa san aan mataqana markii dambana waa taan galay dareenki fanaaniinto heesii ugu khatarsanay oo kamid ahayd ninka iyo warama iyo haystana waa haystii markii dambana fanaaniintu waxa ka noqdeen ah runta loo hadlo qoladii oo mucaaradka ahay
هبل التوك تلير لكن إلى حقي سان كنولين وحكم إذا هست وحي أرستا كم إذا كم إذا هست نوع عصب ميران أو عن كعندي تكون نقضي هست كاس وحق هذا يسا أن أن عبد أن قمر عبد الله هرو ها قمر هرو لحن كي يريد أنا قوي وحطه معنا أنا قوي هذه لكن دتك قال روح المدا عبد محمد إنه ها عبد محمد أمين وحقا ما دام وحقا برياس لا جلوس القضاء ويا وسقولة وجرني أقول لك وحول لها دي اللي يا ياسين كأيو نبرر ميدو قاضي إيو alaabta waxaan ahayn langrus halka iyo ma taas langrus ku naga horeeyay tan shan abwaan bay ahayd aniga iyo allah uu naxariistay yusuf aadan oo dhintay allah uu naxariistay maxamed cali kaariye allah uu naxariistay ninka la yiraahdo en berfiyor yusuf oo heesti halan dhadhabo riyoodo asna eriyada lahay laakiin laxamed oo dhan aniga ahaayeen iyo muuse guba en marka afartii abwaan way dhamaatay ana ka noola dadkii nagula jira waxaan ka xusiistaa saado iyo barow iyo maxaanku yiraahdaa labar loo dhintay dadkii aad bay u dhinteen qamar oo ayuu hadda marna wayduna xabsi ka soo baxday iyo aniga oo baan dhulka uga marka waa garti waxaan rabaa inaan ku diyo in halgan heesahaadii ugu horeeyay waxa kamid ah heestii cas waalideen ay wada qaadiyeen jubba iyo iyo inna difaac alikra ahay heesta oo cas waalideen miraha iyo laxankaba aniga iska lahaa anaana xafidsiye anaana tumayay waxa sa jirtay ruwaad oo cali barre leeyahay oo leeyahay baadiyo minay nima lahayn baa ag joogta ayaan heesta ku daray waa oo cali barre ruwaadiisan ugu daray لكن هيستاس وانا اركي ميلو بدن ولدي علي برا ما له هيستاس لكن روايده لو قدر هيست انا قال انا قبل روايده هيس انا لهين هدا سو ساري دونتا اهي وها كميد هيسا ان لهي لحن كيده او هيسي marka la tartamiyay kow gashay hadan beeraha la faran heesti leeyahay cali barra isku sheega hargeysa laga qaada soomaali saaxibka cali barra arintaas marka waa lagu heysta heesas mareeyada yaasi cali samatar oo reer gaalka ayaha iska lahay laxankana aan lahay ha sax waay hadaan beera falan heesta waan garanay hadaan haa garanay ha hadaan beera la falan een riwaayadihii halgan baan wali ku jirnaa riwaayadihii kala duwanaa ama ugu caansanaa inta halgan ay sameysay waxaa laba riwaayada ugu caansaneed mid cali barra lahay waa baadi nima lahayn baa ag joogta midda kalena iyadii ku horeysay waa qabri hadimo isqabuuji qabuuji anaa ka qosli doon caraqa dira keentay riwaayadii ugu horeysay oo aan oo 24 jir ama 25 jir aan sameeyay wey oo dadku la yaabi jireen waaba yar yahay sayr waa sunnah isla leh ee noocida muusiga taqaanay adiga muusiga aan takhasuska u yaqaanay iyo kuwa caadiga ah waxa kataarka oo leetrigada kabanka oo ragga kabanka ugu aqoonta badan 8 kabanaysay leetriyan kamid aha iyo la galerin 3 sano u ahaa 8 si aan uga faa'iideysano lafteeda 8 ayaa 8 waxaan ku xusiistay horta rag kale oo anaga naga sii dabsan way naga dambeeyeen runtii inta horan ka helay duwan 8 hore oo la sheegi jiray aniga iyo xasan gareed iyo axmaad gal iyo ninka la yiraahdo waqtiga uu la qiimeenay iyo saalax qasin ninka la yiraahdo jeen sheekh muumin ilaahu adan dhoonta u dhiman axmaad nuur jango labada kale in mid daawud ahay iyo shamuuri aad uma ogi laakiin way naga dambeeyeen way naga dacyareen ayagu laakiin waxa alxamid laakiin rag anaga naga daran ugu wada sameynaya ayaa meesha jooga laakiin ragaas ugu horeeyay inaan kamid ah alxamidsta umbar xusiista heesta jirinaco ama dadka qaar oo yaqaanaan allah yahay maxay qabsan wees aan oo fanaaniin kala duwan ba ilaa hadda way socotaa la qaasanad kasta dib loo cusboonaysiin waa garta adiga ereyada iyo laxanka ba lahaa laxanka iyo eradii aan lahaa iskool muusig markaan ka soo baxaan tumayay waqtigu wuxuu ahaa 76 waayo ana saarka jabuuti anoo tumayo ilmo yar oo dadku ila yaaban yihiin ayaan ka qayb galay oo aad u yar
أنا جاي يا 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 حليم عدوين عدوين بقى أدبان وجر يرين رنتي أنا حليم عدوين حكتر سنة كواحدي هل ها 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 ده أساسي إيش كت أنت وان كائن لو ما جع هديتي ده كوجع عن سب كم إذا هيس كسب نص ولا هذا حاول نقول إنه إن شاء الله عمر هود ري والله ورو مايو إن حليم دوا يرتاح أنا بقيس يرد بقى أدب يرد مركا وحي هذا هيس تاسي هيس ده كفنانين تاهي أي قفك هل هيس أم بأمك تلو قص لكن إلى هي حد أنا معنا بدن إلى ماله هيس تاس رنتي والله رنتا أفي عن مكته إن معنا بدن إريا هان معنا إلى ماله لحن هان إلى ماله لكن هيس تا أو نكان وهو مألف قطر أو جعلك أو لو قيمة يهت محل وش على ذكرت قرن ماي ما أقول كل يدك تجعل أنا كم ذهبك تشوف بكرة لكن جعل بلا جعل كيجا بلا وهايو إن النية إجا هذا اللي جاها بقى وحنو سمينه مركا هذه خصوصا سنة هيس gortan akala qaaday qabayna ma joogi misa heesood oo kala kugu saabsan ba isla sirsirda ku jira waa badi lama tirin karo laakiin marka aad inoo weydiisan la heeb lahaa way isameysaan inta aan ka xusiisto si uuni galad miga aadan ixtiraam gubadina ixtiraam gubada ila soma way markaan daada jareeshan iyo 10 xasan aadan way ku jirta jacaylkan ugu ligligan xabiiba way ku jirta kaska cad way ku jirta محان كو إرهدا سيدان كو قول لابكا ويكو جرتا بنت عمر قعل محان كو أحدي قيني لابس هي ويكو جرتا ويوليب ويفوكتا يتاسي أحدي قيني لابس لودي نينا ينايو غالابة توسي راكي غطوكا غالابة توسي yaan aguu ku jaban hanuuniye way ku jirtaa ta heesan la foole maxaan ku jiraa run way ku jirtaa ee ku xayaqaan ha jacaylkii waa yar soo heesta ma run jacayl ahay taas waaba waa bixid wadaadii aan markaas isqabnay baan ka safray ma ogtahay markaa yaan shaki gelin bay ahayd ma ogtahay way weyntahay macnaheedu adaa masalaha dhigtay oo وبعد بيركي يود منا دونا هذا مسألة دكتور عد كلام ما أقوله أفادي دبكي لم سأل أنا هاي هاد هاد با أفادي دبكة إلى مرتين واقعت وبعد بيركي يود منا هذا مسألة أفادي دبكة إلى مرتين تامركة إلى غيب ساعة هل هيس باجرون عيد وديبين ما وقتها أو أحمد موجع يعني وديب لها من كاسو حنون صدي هم بيبي سيد عنو كقاضي أو مريم أم بنفسي هذا ما هيس كراي هيس ينا وحي هذا أرمها وقت يلا سعد كهلا يو وحكم ده أور دالن بوايل عند إدامية أوبت هويدي دبكو أقل أغل هويدي دبكو أولي لسان أوبت سياحية المحاكم على ذا الضغط يكهر أرضيبان أو هينا يا بل إنه أدون آيات كلهم آيات بان إن فلا عدنا لقى أرجدا أبال بان عدنا
aramadi hore uur soo ka uur aan aramadi hore ah elki hore aramadi ka soo uur ka bukeema inta ka badan wax la aamusa berigii oo dagaaladii xas dagaaladii intii san bilaaban laakiin dawladdu waxay sameysay oo ay ku jiray kamid aha een adigoo halgan ka tirsan inkastoo la shaqeynaysay waa beri goormad si rasmi goob noqoto lama tirin karo 77 ki waa beri waa ka tirsanay tan waa ka tirsanay waa labaduba ayagu shaqada intay ii baahdaan la xamaystaha loogu jeclahay iyo kaministaha maadaama aan ahaa waa la yeeranaya waa la shaqeynaya haddana rawaadeygii xafideen waa beri oo laba rawaadood marka marka waqtigu aan maahayn waa beri mar walba waa ka tirsanay aniga halganna waan ka tirsanay iyagana waa ka tirsanaa kaligayna ma ahayn sareeyo iyo kadleeyo iyo cabuqaajubo iyo oda cabdillo iyo kulligiin dadka qualityga loona ka tirsanay waa gartay rawaad waxa jirtay sideetan iyo shantii meelahaasan filaya ka joog adiga maahay oo laba qaybood lahayd oo tii beene raadkaraadkun iyo ka joog adiga maahay labadaa rawaadood waxaan filaya inay isku hal silsilad hayso maa hal macne wada hal silsila waa ka joog adiga maahay koowaad labaad oo jawaab u ahayd saaxiibka maxamed caalandaar beene waa run oo iga sii jawaabay aniga beene raadka raacda kugu maqan soo may ahayn isaguna beene runtii oo la raadinaya waa tan iduna jawaabteeda si kooban labada maxay macna ahaan ka tarjumaya si macna ahaantan iyahoo annaga rawaadaha waxbaan u samayn jirnay waxaan u samayn jirnay soomaalida sidaad meediyaha adinkaba u samaysaan ood u jeceshihiin hadallo oo dadku ay aada u rabaan si aad wax uurahmisaan waxay dadku jecel yihiin annaguna samayn jirnay rawaaduhu sarbeeb bay ahaayeen sarbeebtaasi dadkuna noogu soo geli jireen marka hadda kuma leeyahay hebelaa loola jeeda iyo hebelaa loo sameeyey laakiin xuraansiga aad ku jirtaan oo kale rayiga dadweynaha unbay ahayd sax waa gartay waxaa ku jiray saafi ducaale iyo xasan diriisan filaaye allah yirahma raaxime raxme labadoodaba axmed inshaar axmed inshaar cabdishankaroon shankaroon ha hay tan ka joog afartaas ay ahaan dadka shankaroon iyo axmed inshaar waa heestii ubixii jacaylka taasay qaadayeen googaabay qaadayeen waxay qaadayeen maxaan ku hees oo ay marka dambe waad heestoo lagu tumay waad heese badanaa dee hayga heesesiina ka soco waa rawaadna 9 heesaa ku jira rawaadiba waxaa jirta hees marna xabiibe xasid wax u qaado marna saafi ducaale heestan la qaado axmed ishaarna la dooxanto dawadii tahay sidee kale horreeya heestaas horta rawaadee ku jirtaa waxaa iska lahaa mirahana cabdulla yuusuf hanuuniya walaalkiis laxankana cabdulla yuusuf ayaa lahaa heese badanoo isku baadiyooba jiro marka heesta oo laga deynsado rawaadaha loo qaato heestaasdadkan waxay moodaan inuu leeyahay heestaas hanuuniya iska lahaa iyo walaalkiis laakiin rawaada walaalkiisna abwaan ba suna nin abwaan waa isaguna ha oo dhintay allah unaxariista markaasheesebadan waxaa la dhihi jiray xaashi yuusuf heesaha badan oo hanuuniya nin lahow ahaa abwaan ahaa aqoonyahana ahaa madax ahaa marka heese badanoo oo anna kuwa badanoo baadiyaha iga maqnaa oo ti hadda caasi waalidiinta aan kuu sheegay iyo haddaan beeraha la falan xagga iyo hargeysay jiraa kuwa kalena way maqan yihin waanu imaan doonaa hees kale oo aanan lahayna iyadana dadkoo dhanina aan leeyihiin moodo oo cabdiqays leeyahana waa ku dhalan maayo heesta la yidhaha iyo tuuxu afrikaba dhammaan dadku dhalan ku dhalan maayo rawaayada rawaadi os ka dhacday denmark denmark iyo holland baan kusoo samaynay marka heestaas miraha iyo laxankaba cabdiqays saaxiibka ayaa iskale isagana rawaadii waxay ku aheeday isaa ku aheed ahay heesahaaga waxaa u badan xabiib xasan tuuxu sababtu maxay tahay sababtu waxa weeye nin kasta oo heesa ah iyo gabar kasta oo heesa ah heesaheeda nin baa u badan taaliifta iyo laxamadaba ya haddaan soo qaadana hadda xasan aadan waxaa xusiistaa heesihiisa waxaa ugu badnay maxamed cali kaare iyo xasan gani saaxiibtin maa jirta marka nooc kasta oo faneed xabiiba isku meelna waan ku nooleen inta badan waxa annaga aan ku doorna laxamada iyo ereyada dadka u xulanana waxay tahay xafide ogaad dadka aan aada u jeclaa xafidadooda waxaa ka mid ahay khatra daahir laakiin waa kala fogeyno marka iyo aragtaba inaan hees xafisiye jecleed waana xafisiin jiray marka xabiiba sidaasay ahayd iyaduna way nasiibkuna sidaasuu noqday calaa kulli xaal imise heesadood leeda qaad lama tiri karo waxaan u malaynaa xabiiba heeseedu ilaa 50 waa dhan yihiine 10 kama badna inta aanan lahayn waxaa jirta hees runti aada u cajiibo haweenka ka hadlaysa madfac aqalkiiga guaaskii dunidaanigu dumar baan warshadihii aadmigiyo oo dabka noloshaan ah ha yeeshay inaan rago eed baan kaa tabanaya uurkaan kugu qaaday iyo waxaan hofool arame kulul dhibaatada kugu umulay horaadada iba macaan anqaris waxaan kaaga dhigay aad baan u nasiib dare
مدفع أغلى كي جو كان يريد ما هذي يا إم سدوي دابون واد واد ولا يو إس سي مركز كي دخل واحد هذه سجاش كلا قبل لا سجاش كلا مني هذه لحن كان هذا صار لحن كان أنا صار أنا توم يي بي بيت بي سي دي مكان السيدين الحيرتيو أقوم سينا قحو السيدين أم أنا اللهين السيدين مدفع أقل قيقة قوي كني قريضي ما ديقة وقت واحد جرتهاس لما قف انت بضن لما قبل هذا وفنان انت بنتي ايو حليمي عدوين نقف بايدا هذا وحاوه الرئيسة بنتي ايو وهستن القوي اما احد يعني لبس نعم هستاس وحاوه الرئيسة عدوين وحانو كحك تبنت لكن عدوين وابيض وابس كده افتو هاد بنتي عان كويهد هاي لكن عدوين كوريس الرمان كلا هورين تهيسا هبل كوريس أنا كقال إسكو قبسنيان ده يو حاجة ودي سان كاجي جواب إن بل تنا كلا لفت دوت بمرك قار كده لطه إن سيدا لو كلا ليه كلا هورين تي هورتي أنا كاجي شيء جاي وأنا ما قلنا هاد كورنا وريس وأنا كشيء جاي لا تكفنا أنت هاي هورت حاس إني ما له إسكت ده يعني وحيلا بدنا وهاد اللي جاه هذلو أه ما هما يد سيدا ده بقالت كاو رجنا واكي هرا هذلنا وا انتو يري وا دي دناي نمان دلنا يرى اه عصب عن سوغان تو دي مرتدو دا مغلو انو مرمر وحان اسرا هذا وروحان مرتدى حقيا كامر يعني محاد اسمي ويدا سيدي وفي عين ورد احسانا ان كوا هيسيقا او عد كمعان و هيسيانا كوا هرا اني كبا عد معانيهين موي كما عد ليتان لكن دادك هيسيقا وحان لايه او يرى هذا هيس كان أنا الله هاي محو يقدر بقى هذايو هيس يقدر بقى هذاي ورقف كه يسيج أو هيس كمله هيس كان نيك ميراه سمي يلا حمستها إسكاله حدا أشيج يا قف كست أو هيسيج هيس كأي ربان هقى هذا أنا منا لو قف سنكر أنا جاي ما دان واي محو قف سنة سقو ما له حيله سقو ما له ما سال سقو بس نيود محو ينون هيس تغير ديان هصله ديان الله ليه قف هذا كارو هم يقام كده وكعود معايا فنتي هاد هيس بدنو كوبيون أركي وحن يسرقوه هرب يجا وقعد معهم marka waxa siyan lay kugu hareersanin fanki naga horay anaga waxaan maqalnay heesa qaraam yahay la qaadi jiray markaas uu qof ba qofka ugu dambeeyay inuu uga sii macay haabnood haddii heesahan tooxu xayib xasan tooxu aad baa loo soo cusboonaysiiyay sanad kasta markasta loo soo cusboonaysiiyay abaana leh dad badan oo ma rabo dadka fanaaniinta inaan isku dir hawl ku macayid iyo hebla ku macayid inaan iraahdo laakin kaliya waxaan la heesaha miraha iyo laxankaba waxaad wax ka waydiinaysaa ninkii miraha sameeyay iyo kii laxanka saaray wax ka waydiiyo qof qaaday ajal boo ahay waana laga saaray ajal kale la geli karaa waxaas yaan leen ku harawsanay yaana la xaqirin dadka fanaaniinta oo dhaqanka soo baxay heesta markaan daada jiray 19 in xasan aadan qaado hore waxa uu diwaan gashan jirtay inuu barre maxamed fiido leey laakiin mar dhexe abwaan cali diiri cali gaab allah uu naxariisto waan abwaan oo runtii horna xoog dalka uga tirsan jiray markii dambe heesa badan oo caan ah markii dambe jibuuti kooxda al xarbi إذا ماذا قدوميه وها إن هاستع أبوين كاشكته وحول أنا هاسكلا وحن في اللي عندنا لفتا إن فرنت هاس مقش بالكوا أني هرت أتبان وحمة هاي إن على قاب هاد إنه وارد إنت إنا المغلان مودي ينو نولي موي نوي نو هاي واحد بدنا يقوي نو الله بقول ذلك أنا على قاب لأن أبوين هو وين وها هاستع على قاب من على من يقان من أركن وهاي سيد كم ويدينا إينا بل سدح كلمة نوقش وأريدا هم عطك قات وحاس أيام درا نك هسان واحترامه يعني أنا احترامي هدول أنت أنا عافية مسابح يو بلا الغداء وسمي وحان حسيستا نمر على البور هو أنت إيه وحان ربنا على البور أنا هيسو سميس وحان إري نن على جاب ليرا وأنا جدا وين هيس أو على البور وسمي أو جد أنكو احترامي هيس كلك ما سام ده بس سامعين كرو وهيس تستلم دربي وقاضي أو قاضي هيس تس كجها بون ما بكسر سامعين كرنا على البور نكاس أسأجن هيس أوصل لحين إنه شيك تهورته واسك أيان تره، and بلدوينه كلا هتراو هيس وكسمي دور نن يا لويدي ورير بلدوينا أنوجا وبلدوين هيسو سمي حبرت هذيك هتراو هيس كوسمي إن هيس كده بس سمينا لين هدي برضو إن لا أمانة وخيمة كلية مو أماني بركة على هيس وسمس على الديري هيس تاس أو ليه نيو هيستاس جوار عن جعلها أنا المجاعد الشيجين أيدهن وأكتر هذه نوشها رقبة دنو أجيها أيان وحينها سديتن يلحد النمات كيدي
ayaan habeen inta fariistay ayaan heestaas sameeyay. Eriyadii baan qoray, laxankiina waan saaray, anoo sidii eriyada inta laxanka qaaday inaan anigu iska qaadqaada gabadhaas aadan u jeclahay aaban doonayee. Xasan aadan baa inta ereya ii soo qoray ayuu yidhi, waxaad ii soo heeskan ii soo laxamiyey barrow. Heeskan markaan da'da jiray ku laxameeyey cajalkii ayaan heeska aan u laxameynayay ku daba duubay. Heesti waa kuu soo dhiibay xasan, taleefan ma jirin intaan u geeyana waa kan heesti. Cajalka bilowga markuu geeyey heestan 15 markaan da'da jiray 15 buu arkay. Tii kale ma baxaysina, kii intuu ku dhigay show baa u dheganay oo ka dhigi lahaa tiyaatarkii ka dhigay. Intuu subaxda ii yimid guriga ii soo garay cawri, laba wii kadib showga aan dhigay heesta inaan ku dara rabaa kaale heeska maantaan xafidaya muusiga ii xafidsiyey, waana xafidsiiyey, waana showgiiyuna ku dhigay heestana sida wargashay. Marka hadda heestaas xasan aadanna waa la weydiiyey uu ka jawaabay, cod badana waa sheegtay. Laakiin waxaan isiri haddaan abwaanka iga daada weyn u cudur daaro hees ay tirada guga isla wadaagaan oo sameeyo la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa waa 15 jir shiiq waan dhalay malaha, taasuu ku qaldamaan isiri kaas uu sameeyey kin waa gartay. Fanaaniin heesaha kale ee adigu aad laxameysay aad hal abuurin, tusaale ahaan waxaa jira hees khatarta harqaado kale jeegaana jirta. Wallaahi qatar hadda jeegaan keliyaba ma ahayne, waanan xusiisanay ka badane. Waxaan yidhi manaaxda dadkana 70-meedi xataa anagoo yar way jirta way qaada kaana oo la xameeyey. Xame Cali gaal intaan layna joogo waa lulan heesaan hadda la qaadi karin oo dee dhaadheer isbay bedela way badnaayeen. Laakiin heestan jeegaan yalaha mirahayda waxaa lahaa Cabdulqaadir Cali gaal allahu naxariista ciro miraha lahaa. Imisad baad la xameysataa heestaasa? Taasoo ma fogeyn jeegaan, ma fogeyn, waxay ahayday 88-ka maxay ma fogeyn. Qurbaha intii aad tagtay fan maxaa wax soo saareed fan samaysay? Waan xusiistaa hees hoobal la yidhaahdo 100 qof loogu talagalo oo waxaa uun qaaday intaan xusiistay Hibo Maxamed, Qadra Daahir, maxaan ku yidhaha Lafoole, Cabdinuur Alaale, maxaan ku yidhaahdaa Axmed Salli, Xabiib Xasan Tuuxo iyo qaar kale oo badan intaan xusiista. Soomaaliya markii ay burburtay dhinacyada saameynta badan soo gaartay waxaa ka mid ahaa fanki. Waxaana la sheegaa dadka yacnihi dowladnimada iyo burburka laftiisa qaybta ka ahaa inay dadkii halabuurada iyo fanaaniinta ay ahaayeen iyaga lafta la leeyahay mushkiladii qayb bay ka ahaayeen oo dalku inuu burburo waa heerkaa gaaro idinkaa qayb ka ah baa la leeyahay. Bal arrintaa ka hor waa kaaga horan sax wey. Marka dhinac loo eego loosa anigu waxaan ka mid ahaa 5 abwaan ee dareenkii fanaaniinta. Hadda anagu waxaan ka hadlaynay jabhada inay soo xireedaan iyo in wax la beli lagaysta ma ahayna. War dowladnimada nidaamka ay ku socoto waa cadaalad xumo, waa wax aan qaranimada ku habboonayn uunbaynu lahayn. Dad aan meel ku ogeyn oo noogu xirxireen oo soo galaan ay rabaan ma jirine, waxaa la hagaajiyay uunbay ahayd. Laakiin wax jabhada dagaalama iyo dagaal gala iyana nooguma jirin tirada. Laakiin waxaas waa iska wax uun iska hadal. Hadda fiir suugaan badan oo Cabdiqayb uu tiriyey oo berigii maxay ahdeen, ma waxaan dhihi karnaa cadaalad xumadii iyo nabadgelyo xumadii iyo dhibaatadii iyo hoggaan xumadii waddanka ka jiray sax buu ahay? Maan dhihi karnaa, mise yaan wax laga sheegina minaa leeyah? Waxa hadday xun yihin, waxaan xusiistaa qolyada dareenka fanaaniinkaan ku jira aniga oo suugaan badan aan ka tiriyey runtii. Markii ay kacaan maalintii kow qoladan u s hadda xamar qabsata aniga xamaran joogo, gabayga aan ka tiriyey meesha weli waa duuban yahay, waa laga helayaa meedia haddaad raadisaan, waa la doogayaan la dacaroona kamid ahaa. Waxaa ka mid ahaa suugaan ahayd diyaarad hawada ku maqan dusheedan saaranna soo duuliyihii la kacay habkii dejintaan u ban ya haya kamid ahayd nimankii meesha qabta wax ka dar wax de aan laba sheegi karin. Waxaa xog dadaalka khasaaraha ka daroo dibida mise daqoonima ku quusataa wax noocaas hoo miiran. Marka qoladii waxa qaldan oo dhan aan ka hadalna anagu, walow hadda lagu jira waqti aan la hadlay waxba habooneyn oo hadda wax aan ka hadlaya maba jirin. Waxaan xusiistaa gabagii yaaleyda ayaa ka mid ahaa de waxaasoo dhan waa duubanya kulleyo. Waxaa ka mid ahaa waxaa hadda taagan 92 gabay aan tiriya ka mid a youtube ku jira waxaa jirta sheeko
نين دقنا أيا جيل سين توا لقى جرام وقت بهال قرنبة ليرة أما مقص أيا لقى جرا وأنا دقنا على عقل بني وحو كجري مركز سين تو كجري يسي محان كورا قفناها يوحاس أيسن أقولهم من ده بدي سان له هذا عندها بس كسيس مركزه وحور يقدو ده بدأ إنه جرام وقت يقدو أيوة جرام تاير ده بدي بوا إله geeli soo sigafuri waa wadiyay habeenkii uu dheelmay oo geeyay markay xaridii geeyay oo saaxday saq dhax 12 ka habeen markay ta ay soo toosay tabada saakna iga toobay yiri soo ma markay waxa ku jirta gabaga sidii daqan hal sayn dhaban indhaha saaqa uga tuurtay inta subaxdii yiri iga tu sawtki bari gooya habeenkii saq dhax tabada yiri goor la kala saaxday sibiq yaani kugu noqon talaad saanshanaysay garaad yoolo soomaaliya saan hadda yiri saan cadde waxa la yiraahdaa gumeysiga nooc kasta weeyaa ayaa la yiraahdaa mugta hadda marka Soomaaliya ma talay haysa mise kor laga haysta hadda ka hadlama loo baahan yahay waddanka meel kasta iyo gobol iyo mid wale waxaad maqleysaa waana la haysta Soomaa gumeysi haysta waddanka Soomaa maxaan ka hadlaa marka waqtigaas aan ka hadlay waa gartay dadka abwaanada ama dadka hal abuurka inta badan wadaniyada iyo qaranimada iyo dadkaas waa dadka yani load of rest ee loogu yimaada dad ay has ku cabirayaan iyo hadii ay tixi traffic ay ku cabirayaan in abwaan ahaan qaranimo maxaad ku sharixi lahayd ah maasanta marka uu wareysay kelmadda abwaanka horta waxaan ka codsanayaa hadda aniga waa u joogaa waana u maleeynaa in abwaan waan u soo haystaa inaadan ugu yeerina hal abuura tiraadan kaas dadka dhaxeeya aniga oo barra ah abwaanimadeeda ma hubo wali shahaado cad kama haysto kuwa ugu sareeyay inaan ka mid ahayn waan soo haystaa marka kelmaddan qaranimo anoo u soo noqon doona kelmadda abwaanka maya aan u soo noqday taadan kaaga jawaabayaa niyo qaranimo horta anigu hadda qaranimo wax xili igama saarna igamana fuuli karaan sababta waa laga weynyahay qaranimo haddaan idin idhaahdo waxaa laga yaabaa dadka ii dhagaysanaya iyo adinkuba inay la yaabtaan qaranimo wax ka weyn baa jira oo lumay qaranimo horta dowladnima la yidhaha in xukun ah oo ismaamusha oo madax bannaan oo xor ah oo isku wada tolan baa la yidhaha anigu marka abwaan qaran maihiye waxaan ahay abwaan qowmiyadeed baan ahay qowmiyadda waxaa la yidhaha horta yaa xil ka saanaya maxay tahay qowmiyadda dadka ma barteen qowmiyad waxaa la yidhaha dad isku af isku diin iyo isku dhaqan ah haddaan idhaahdo marka anigu waxaan noqonay aniga abwaan qaran baan ahaa qarankii dhowr qaran jiray ma qaranka Ethiopia Soomaaliya Ethiopia qaran bay la baxday Soomaalida Kenya qaran bay nas baxday Soomaaliland walaalaheen qaran bay la baxeen Djibouti qaran bay la baxday keen ahay marka kuwaas oo kale inaan noqdaan rabaa qaran ma sheegi karo marka aniga haddaan abwaan ahay qowmiyad baa i qasaysa sababtoo ah aniga suugaantayda waxa qowmiyad bay ka turjumaysaa maana qaran kaliya kama turjumayso intaas hadday isu wada tagaan ay qaran noqdaan alxamdulilah si kale ahaan haddaan u dhigo qowmiyad waxaa la yidhaahdaa shanta soomaaliya qolo badan oo soomaalida ka mid ah hadday dowladna ay noqonayaan dowlad gooni ah xor bay u leeyihiin hadday soconayaan laakiin waxaan ka codsan lahaa oon ra'yi ku siin lahaa calanka saddexda gees le ee xidigta ah ma aha xamarna lagama laha keligeed hargeysana lagama laha shanta soomaaliyeed ay u taagan yahay jabuutina waa ka mid shantaa gees xidigtaa cada ha la qiimeeyo hadoo dowlad gooni leh jabuutiba way qiimeysaa hadda aan cidaba dowladnima ku haysana sidaa darteed waxaan rabaa aniga inaan caddeeyo waxaan abwaan u ahaa qowmiyadda soomaaliyeed qowmiyaddana yaa la rabaa marka yaa mas-uul ka saaran yahay anigu gobolka hadda aan isleeyahay waa ugu dad badan yahay meel xamar meelka dad badan ma jirta ayaan ka soo jeedaaye mana noqon kara abwaankii xamar oo keliya sinaba kuma abwaanka isagu reer turkiga keliya u noqonaya oo qowmiyaddii ka tanasulay asagay u taal laakiin aniga ma noqon karo waxaan rabaa marka qowmiyaddu dad ma leedahay meeqay leedahay inaan dadka xusuusiyo qowmiyaddu wadaadaday leedahay culummada kaalintoodana si kale haysu haystaane ayagu qowmiyad ahaan bay u shaqeeyaan qaran ahaan uma shaqeeyaan saan isleeyahay qowmiyaddu waxay leedahay abwaanka abwaanku waa in uu fahmaa waxa uu ku hadlayaa af qowmiyadeed ummadda soomaaliyeed isku afka isku diinta isku dhaqanka inuu mas-uul yahay in uu ogaado waa muhiim qowmiyaddu waxay leedahay ninka oo maxaan ku yidhaa oo meediyaha ah wariyaha waa inaad ogaataan meediyuhu wax inaad qowmiyad tahay waxaad matalayso b b c london markaa u shaqaysa yaad matashaa adiga afkaad ku hadlaya yaa iskale ma gobolaale maya qowmiyaddaasaale
walugu kala tagi kara qaranka laakiin qoomiyad lagu ma kala tagi hal caymiyo intaasan qaba anigu abuugan qoomiyadidan ahay gobol goonina uma yahay oo ka bartay ee qurbaha tagtay ee qurbaha kale deenin dhaqan Soomaali wato oo haddii suugaan ahaan noqoto iyo haday noqoto fahamka kalaba dhaqanka wax badan ka yaqaan gaar ahaan ka Soomaalida oo qoomiyada aad ka soo jeeda ee bal ka waran qurbaha yani waxyaabihii Soomaalida soo aan dhaqankooda wax ka mid ah ehel iyo xigaal iyo dadkaasina arrimahaas aad loo ilaaliyo qurbu abti iyo adeer iyo ede iyo bal arrimahaas ma dhaqankooda arintaas waxaa weeye waa mahadsantahay Cumarow horta qoomiyada Soomaaliya meel kasta oo joogtana waxba ku caan baxay meesha haddii nidaam kala dambeyn iyo isku xirnaan la'aan dhacdo qaladaad badanaa dhacay tii aan ka hadlay waa ka mid ah qof kasta hadduu hees yaro laba kelmada isku xirxiro abwaan ama abwaano dalaleeyahay waa khaladkii ka mid tahay wariyayaashiina si aad u kala qatarsantiin ma naqaan xataa qalad badan farba aan ku midan waa idiin soo noqon doonaa qurbuhu waxba ku caan baxay marka ugu horreysa dadku ka dhergay wax abwaan la yidhaahdo qof kasta dumar iyo gabar oo soo istaaga abwaanada iyo abwaan wuu haystaa wax u diidi karaana ma jiraan abwaan hebel abwaana lagaga dhergay halkaas qoomiyadda Soomaalida meel kasta oo ay tahay xamarta aan joogna laga bilaabo ilaa inta kale oo dhan waxay ka dhergeen wax la yiraahdo aqoonyahan nin kastaba waa aqoonyahan war waxaan oo jaamacadaha gormeedda PhD dadku wada qaateen marka labada qodob horta waa ku kala duwan yihiin meel kasta aan gabar walaashay oo aan 10 sano ka hor baadiyaha ka soo raray oon xamar soo dejiyey guri yare meel ka dhisatay oo bacweyne la yiraahdo farmasi baa u furan walaalkood maad wax baratay oo dhakhtarka noqotay maya kaninka oo laiska wada kadaha jir dadkana buwaa wada kadaho kanna qunfaca loo cunaa kanna ilmaha la siiyaa kan ya marka aqoonyahan horta soomaaliya ka wada hergale abwaankuna halkaa waxyaalaha ugu yaabka badan ee dhaqanka bedela xagga qurbaha aan ku soo arkay waxaa weeye siiba reer galbeedka horta ragga ku baxdilan waxyaalaha tusaalaha marka aan kuu soo qaatana waxaa ka mid ah annagu marka aan joogno Soomaaliya qof waayeel ah oo dumar ah oo inaan aqoonin markaan u yeerayno maxaad ugu yeeri jirta eedda soma soo eedda maaha nin waayeel ah oodan aqoonin markaad u yeeranaysa ama wax ka dhacaan adeer adeer soomaa xagga qurbaha adeer iyo eedda wax la yara ma jiraan nin kastana waa afti gabar walan waa habar yar arrintaa marka la daba galo waxaa weeye inuu ninku meesha ku baxdilan yahay ninka odayaha gabayda aan ka tiriyay ma rabo inaan see dhaarada ceriya waxaa ka mid ah odagii dib jiray ee qurbaha naaga ku oryootay ee amarku taaglay la yiray ooridii kibirtay ee awoodda reerkii marwada oogad u ridatay intaasoo dhibaata ninka araxda loo saaray ka soco hadda gabay kuma talagelin youtubeka ku jiraa youtube ku jiraa soo la oran maya layidhaha gabagaas waa gartay waxaa jirtay mar abwaan maxamed cali kaariye ayaan maqlay isagoo oo dad oo macnihii recommendation ama tilmaan fiican ka sameynaya hal abuurnimadooda adiga iyo waxaan filayay maxamed jaamac kayd inuu haban ku jiyaan filaya dhowr saddex qof oo noocaas ayuu sheegay oo yidhi dadkaasa dadka naga da'yar ee abwaanada ah runtii til yacnihii sugaantooda aadka u mucda weyn tahay waxaa ka mid ah bare iyo maxamed waxaa la dhahaa abwaan kayd oo dhawaan isuna geeriyooday fanka hal abuurnimadaada iyo kaariya maadaama uu min yani ahaana kaa weyn fanahaana kaaga horeeyaha door ma ku lahaa beeshahan horta ninkaana iloobi waa wada laadeen macalimiinteedii maxamed aadan daara ka nool inta kale way dhinteen runtii ilaahay u naxariisto maxamed cali kaariye sangubo hadda tabcaana meel uu yaalana ma aqaana ka mid ahaa ragga intaas dhihi jira keligiis ma ahane laakiin ninka ugu horreeya ayaga soo saaray anigana yiri niyo abwaan baa tahay abwaanimada gal ayaanan iloobi karin kulligood sangub soo saaray kaariya soo saaray waxaasoona soo saaray macadmigan allah naxariista anoo ilmo yar ah ninkii yiri abwaan baa tahay barrow abwaan noqo muusika markaan iskool muusika soo baxay ayaguna waa iga sheekeeyeen runtii kulligood saasay ahaayeen abwaanintuna ma laha xaasid ma laha yuusuf aadan kamid buu ahaa ragahay kamid buu ahaa laakiin labada nin aad ugu sii ahay waxay ahaan kaariye iyo sangub aad ugu badnaa su-aal ay ahayd xagga horena kaa weydiiyo iskuulka muusikada yaa kasoo dabaxdeen oo isku udufcaad ahaydkoorsooyin horta iskuulka waxaa inta dhigan jiray dad oo magac oo koox wada socda iftin baa gashay oo ka baxday iftin iyo haddana kuwo kale oo isla socdaa galeen
ساس أم بيها مركز شخصية ذي هاد موية ما لا ما حسوا أيضا عمر تكجينكا أو رجيسات قان أكاسة كملها تكجينكا وأصلا ما عرفت ساس شكتي تبغى أنا واحد شراء إن فنكود ونعكسية هاي أما هالعبور نمدو ضو دائر إن أو بدن إن مركز قهر دتكو حسوديني أنا أبو أنا دي نوويني حد عاوي أن تلاقي اتصال بق دتكاس دائر نيو حق هذه أنا هذا الدين ما كان جوا تلفن ولا اسكو عاويا ليفن ولا اسكو عاويا نيمان بدن او markay qofka oo halaburkiisu jaban yahay oo daragto waxba ma taqaan iska daalama dhig karo lama yiraa ma ogtahay laakiin markaad aragto inuu fiican yahay iyo wax lagu dar waxa la leeyahay ama waa saxan yahay kuwa badan oo arkay waxba laga ma dhimi karin waa qaar anaba ka masayray ereyada sana runtii waa wiil oo xasan gani anuu ma arag laakiin suugan sa arkay in xasan gani oo kale waan arkay ما أخان هيسان ما دقيستو لكن قبل إياه أنا أركي وتيرنا يو نمام بدن أودل يرا حمرتان رج بدن أودل يرا أنكو أركي يا لكن أنت بدن وحن هيسان سمي يا معنا بدن ماني أو سعى عاي ولي ما لازم هاي هيسان لازم معي إن عرنت التكنولوجيا ده يفنك فنك هو هذا حلقة التكنولوجيا ده مش سوكر تينو ها ها أنا أسكول أنا كبح لا أنا حريصين أو دي جرب بيرد لاش يا اد يغ قسليم وقتها فلانيت روح وحوري عبد الصلاة بيرد لاش ها وحي اهي قارنا قالت كودا وي قرين جيرين هدا هيسان قرامي قال لي سيده الاوتومايو والموسيقى الشرعي اي وحو لي نظامنا راعو ما يلهين ميد وليبا وحو لي هيس وليبا ما حدو اما اسكالا لا تومو او مغعله كان فوريده تومي ان ير او ان وخصو برتموي وحو تومايا ميل اسغا اي فوريديس او ييريس kan kaman ka tumaya school iyo iyo theory midna uma yaqaane codku isku tootisina meeshar ayago kalaaba maxada ay iska yeerina hadana wax wax macaan badan weey runtii lama dhaliili karno macallimiintii wax dhanba indhaha furay ahaayeen laakiin waqtiga ay joogan anagu markaan nimiday beerdi la insha Allah naxariista heesan xafidsiinay ruwaadin ay asagay saada dhigayaan aan laxmada lahayn xafidsiinay ma ogta markaa waxa barow heesa tembada temba caasi weey waxa dawri jamad ya wax dib anaga waxa hore kaaban baan la soo fadhiistay hore anoo qatar ah oo baxsan ay wada socdaan oo Ethiopia ka nimid bis hal meelan kaaban ka dhanba ka tuma aqaan oo markaa runtu iska sheegay halkii iskaalan gabadha ugu tuma aroortii dambaan hurdi soo daaho weey markaas meeshi waxa jira meeshaan way kugu gaaban tahay xooga iskaalada ay bedeleen weey anayna wax ka tuma raa oo niman oo de school music soo baxo note ki yaqaan ahay waxaan imidir gabadha inta isku dhacday cod hees macaan lo tumay ka kan soo qabto marka sala tan isiri ma ku jira xariim mel na kar si alla gabadha aniga kaliya macallin ma iitaan bis hadhow markay dhamaatay meesha ay ka tumayaan dadka codka dhan baa ka goor oo ka cabsana ka diida meesha hore macallin kale ay ku tumay ma garanaysa ayadoo saas anagu markaan galnay heer aan joogno hadda heerka ay joogto wiilasha ay u tumayaan wax la gaari kara ma kan yiraa muusig iyo qalday iyo waxba u haleeyana waa qoladaas tii hore oo laga soo tagay qoladaas iskaalka way hormar iskaalka diidan laga guuro way isay codkoodi sidoo hore uu ka macaan yahay kuwana wax tumayaan wax hore way ka badan tahay shayaashi boqolkan la safanaysa hal meel keyboard la isugu geeya markaas waxay rabaan la geliya markaa hor u kac weyn sameeyaan dad si tabeed beerd ilaasha والله مقعد ما حسست لكن ابن عجائب ابن الديجرون غير قبا انه سميان حسست بس برد العشي سادنا يعتورك هاي هي سهل في ليا ان فاطمه دور ميكو جتر بعد ما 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 فاطمه دور بوليس كيتاس ما ما فاطمه دور كوم جرى وحا كجري سادة علي وحا كجري برد العشي شموري ما كجرى اسنا رواد اد امي هنا قادين رواد هنا قادين كو هنا قادين جرى ميكو ساسي هاي مقعد ما حسست حبر محمد فيدو وحا كو دير لينتو اه لينتو لينتو حتى lanta horta waa magac baadiye ugu baha maahay waa magac magaale waa kelmad talyaani ah runtii waa kelmad fiican oo ku faraxsanaho waa qaboobi degani noocaas oo kale waa qof degan dabeecad degan inay hadda muusiga qayb ka mid ah oo lanta la yiraahdo af ingiriiskana slow lagu yiraa inay tahay ama tango noocaas inay ahayd iyo dabeecadeeda inay tahay
تر بالا ها كبوك كارين تيري سوني كان كتغي عشاق تر تر بالا ها كبوك كارين تيري سوني كان كتغي على كشاك ديو قفتن كلس دافسدا كوفيلن نولشان سيري سوني كان كنبضي لك شيك ذي وقفتن كل اسقاف صدا كن فيلن نرشان سيري سوني قم كن بضي نفتي ذو وحان كارين كلابا لما دوني عشقي قاني ايبسي كريو كان حالو قنت ايدو سورا وكذي سنداولين داولين داولين وكذي سنداولين داولين داولين كربضو فايدو مكينة ياني
وحان كديغا الله مركن كليغي تشدي موانك وحان كديغي دقيقو مدو قصب ذي كالسوني إنا نيرا كليو لابان ربا كليغد ومبان شغلاي كسكعد لان دونا يا كليو كيد بان يدو وحكذ ملو يا